ciidamada booliska Soomaaliland ayaa xabsiga u taxaabay wasiirkii hore ee kalluumeysiga dekedaha iyo khayraadka badda Soomaaliland Dr. Maxamed Yasin Xasan oo ka tirsanaa mas'uuliyiinta sarsare ee xisbiga mucaaradka ee Wadani. Sarkaalkan ka tirsan Wadani ayaa arbacadii maanta xabsiga loo taxaabay xilli uu ka dhoofayay garoonka diyaaradaha ee magaalada Hargeysa ayaa waxa ugu weynee lagu eedeynayaa waxa ay tahay buug uu xisbiga Wadani soo bandhigay oo ka mid ahaa waraaqihii codeynta ee doorashadii madaxtooyada Soomaaliland ee dhacday 13-kii bisha November. Dr. Maxamed Xasan Yasin oo hore u beeniyay wararka maalmihii la soo dhaafay sheegay in xabsiga la dhigay ayaa sheegay in aanu jirin wax dambi ah oo sabab u noqon kara in la xiro. Guddiga doorashooyinka Soomaaliland waxa ay hore u sheegeen in sharciga la horkeeni doono cid kasta oo ay ku caddaato meesha uu ka soo baxay buuggan ay soo bandhigeen wakiiladii xisbiga Wadani ee guddiga doorashooyinka Soomaaliland. Inkastoo maalin kadib ay sheegeen in buugga la soo bandhigay uu ka lumay guddiga doorashooyinka laftooda. Xadhigga mas'uulkan ayaa imanaya saacado kadib markii lagu dhawaaqay natiijada doorashada Soomaaliland oo uu ku guuleystay musharrixii xisbiga kulmiye mudane Muuse Biixi Cabdi, isla markaana uu aqbalay musharrixii xisbiga mucaaradka ee Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillaahi Cirro. Lamana garanayo cidda dhabta ah ee ka dambeysay amarka ah in xabsiga la dhigo mas'uulkan ka tirsan xisbiga Wadani. Dhinaca kale, wararka ayaa sheegaya in ciidamada booliska Soomaaliland ay xabsiga u taxaabeen xildhibaan Maxamed Warsame Caalin Timcade oo ka tirsan xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Hargeysa islamarkaana xubinka ahaa xisbiga mucaaradka ee Wadani. Ciidamada booliisku aan isku daynay inaan la xiriirno si aan wax uga weydiinno xadhigga mas'uuliyiintan ayaan inoo suuragelin. Ilaa iyo haddana ma jirto cid ka hadashay xadhigga mas'uuliyiintan oo aan ahayn xisbiga mucaaradka ee Wadani. Nuruddin Culujoog, Saab TV, Hargeysa.